bulshadeennu inay xanuunsan tahay qisaan xasuustay baan idinka sheekaynayaa inaannu bulsho xanuunsannahay nin xeer ilaaliyaaba ay u warramayay habeen gurigiisa igu casumay wuxuu yidhi maalintii aan shaqada bilaabay asbuuc intaanan joogin nin baa ii yimid weliba qaylu ku soo galay albaabka qaylo soo qaylinayo la celinayo war ninkan maxaad u celinaysaa waa soo baxay yaa weeye waa ninkan maxaad u celinaysaa aduu ku rabo dee soo daaya waqti ma dhigan hadda ii soo daayo waa la soo daayay wuxuu yidhi niyo waxaan la qaylinayay nin baa jira dil ku xukuman faylkiisii madaxweynaha la taala caawa hadduu saxiixo ninkaa berri waa la dilaya waxaan kuu sheegayaa ninka uu dilay oo loo haysto waa aniga warbal fariisuu yidhi maxaa tiri ku soo celi ninkaas ninka uu dilay oo loo haysto waa aniga adigu soo ka noolayo hor fadhiyo ii sheekaynayo see ku dhacday anaa ka shaqeeyey buu yidhi tanaaba ka dara anaa waxaan ka shaqeeyey ninkaa inuu i dilay oo maxkamad la saaro oo dil lagu xukumo la toogto see uga shaqaysay wuxuu yidhi askarigii soo qabtay baan laaloosh siiyey si ay dhiigii dembi baaraha faylka qorayay baan laaloosh siiyey isbitaalkii la geliyey frijiteerka takhtarkii joogay baan laaloosh siiyey maxkamaddii la saaray macnaha isbitaalkii isagaa la geeyey ninkaan nool kan wax dilay maxkamaddii la saaray baan laaloosh siiyey waxaan laaloosh siiyey looyarkii difaacayay racfaan buu qaatay waxaan laaloosh siiyey xeer ilaaliyihii ku doodayay ninkaa in la dilo waxaan ilaa hadda waxaan laaloosh siiyaa xabsiga uu ku jiro askarta ilaalisa taariikhda caynkaasi adduunka meel ay ka dhacday ma jiro inay dhici doonto xataa u malayn maayo wuxuu yidhi maxaad xaasidnimada intaa le-eg maxaad u samaysay arrinkaa buu yidhi horta waxaan u sameeyey buu yidhi waxaan jeclaystay isagoo la wado oo garbaduub loo wado oo tiirka lagu xidhaayo inay indhaha iyagu isqabtaan uu arko inaan tiir ku xidhay oo aan toogtay wuxuu yidhi ma weydeen nin mooryaanoo $5 aad siisidoo madaxa ka togte maad lacag yar bixisid 35 kun baa iga gashay buu yidhi marka waxaan ka jeclaystay inaan lacag bixiyo luuq lagu dilo waxaan ka jeclaystay in tiirka la suro isagoo ii jeeda aan arko in tiirka la suro okay hadda marka maxaa ku galay hadda ilaah baan u toobad keenayo waxaan aan galay inay dembi adag tahay baan dareemay ilaah baan u toobad keenay ninkaa in la dilo ma rabin oo xaasidnimada intaa la eg maxaa ku gaarsiiyey waxaa gaarsiiyey buu yidhi ingiriiskaan deganaa lacag baan u soo diray shirkad baan wadaagnay shirkaddiina waa iga dhacay xaaskaygiina waa guursaday mujtamacaas mujtamac caafimaad qaba ma la dhihi karaa aniga laba yaabi maayo mida kan shaydaanka ka batay oo u sheekeeyey oo maskaxdiisu ku xaaraya askari takhtar looyar qareen CID sarkaal ma nahay mujtamac jiran ma samani mujtamac jiran baa waana dalkoo dhan maaha hal magaalo keliya ficilada caynkaas iyadoo wajiyo kala duwan leh dalkoo dhan bay ka dhacday mucaamalaadka islaamku marka waa caafimaad bulshadeed been ha sheegin waayo ma jeclid in been lagu sheego ha khiyaanin ma jeclid in lagu khiyaano waxa hadin ma jeclid in lagu hado waxa dilin ma jeclid in lagu dilo waxa dulmiyin ma jeclid in lagu dulmiyo waa caafimaad wax kale maaha